kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka baahiinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona warinteennana waxaa qaybka ah garaajo ama garad <FM> cali oo qorsha halisa u dhiga maamul goboleedka buntland iyo beesha dhulmahanti oo qaadata go'aan culus wararkii ugu dambeeyey laascanood oo lagu kala adkaaday iyo soomalilan oo qaada laba tilaabo maxaa la gudban sacuud cabdulaahi deni oo fishilma qorshihiisi sool iyo gulafkii ahaa waxaynu sii haysan doonaa deegaanadaas ee maamul goboleedka buntland xogo xasaasi a ayaanu baahintan ku dahaqaadi doonaa qodobada kalena waxaa qayb ka hogaamiyaha huwanta firdhiiyo oo shir kaga qayb gala muqdisho iyo su'aalo adag oo ay wweydiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa soomaaliya u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale ayna goortaan baahinteennu ku anbaqaadno ndanagsandaawdayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogano youtub saaxiibada nugu xiranna qayb ka noqo hel warar iyo warbixino aynu gorkaysa bahintooda halkan aynu si joogtaa ugu warino saaxiibada nogu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar iyo warbixino deg deg ah aynu goorkaysa halkan ku dahqaadna aynu ku bilownogareedka ugu weyn huwanta gobolka soolgarajaama garaad caliah ayaa waxa qorsho halis u dhiga maamul goboleedka buntland isagoo dhabarka ka joogtay iskudaygii saciid cabdulaahi deni hogaamiyaha maamul goboleedka puntland oo ahaa waxayna kasii arriminaynaa deegaanadaasi saciid cabdulaahi deni qorshihiisii marka horeba dagaalkan qaybta uu kaga noqda ayaa ahayd inay somalilan xilligan deegaanka aysin dib ugu soo noqon oo fursadaas ay mar kale ka faa'idaysato maamul goboleedka puntland iyadoo ka dhex aragta fursado gaara iyo deegaan ballaarsi maadaaba somalilan horay deegaankaasi kaga raacdaysay dhinacyada kala duwan ee dagaalka kala soo horjeeday ee qaranka ila xogogaal ayaa xaqiijiyay garaajaama garad cali huwenta kulamo hoose ay garaadadooda yeesheen inay hoosta ka hariiqeen inaysan deegaankaasi puntland aysan ka arrimin karin faraha ay kala baxaysa sidaa daraaddeedna ay wadaan qoobkii ay mar kale somalilan heshiis buuxo dhinacyadan ula gaari lahaayeen tani waxay soo dadejisay fashilka dhinacyadan iyo inaysan sii wadi karin kahortagga dulanka militari ee somalilan iyo qorshaha qaran ee jamhuuriyaddua waxaynu gaaraynaa hadafkeenna deegaanada saadan u xorayn lahayn somalilan ayaa qaadaysa tillaabooyin degdega oo qaran taas oo horseed u noqotay dhinacyadan in mar kale afka ciidda loo dara iskudayadoodii wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya xilligan ayaa xaqiijinaya garateama garad cali inuu laba qodob la wadaago hogaanka huwanta dhowaan shirar ay isugu imaan lahaayeen sababahaasi loo baajiyey waa tan koobaad inaysan sii hana qaadi karin waxay ugu magacdareen s c oo qorsho mar kale lagu dhabarjabinaya ay samaynayaan somalilan buntland iyo dowladda dhexe sidaa daraaddeed aysanaysan aqoonsiga caalamka ah oo ay somalilan deegaankaasi loo tixgelinayo tilaabada labaad ayaa isiciddan inuusan waxba ogolan beesha dhulmaanta sidaa daraaddeedna ay doonayo in ay kaarkiisa ku marsado muhiimna ay tahay inay qaadaan tilaabooyin xilligan horseed u noqon kara badbaadada deegaankooda waxay hoosta ka xariiqan dhinacyadan sida ay muhiim u tahay in la qaaday tilaabooyin wada jira oo badbaado u ah bulshada deegaanada sidoo kalena mar kale looga baqsanayo dagaalo dhaco garaadka ugu sarreeya huwenta oo ku magadheer garaadgala dagaalka ayaa waxaa hoosta ka xariiqay inay si degdega heshiis ula furayaan somalilan taasuoo ay ku jirto maslaxadda dhinacyadan oona arkaan inay tahamin soo dadejin karto heshiis nabdeed oo gobolka ka hanan qaado wararkii igu dambeeyey xilliga naga soo gaariyo sool iyo deegaanada ku xeran ayaa tilmaamaya inay ciidanka militeriga somalilan ay qaadeen tilaabooyin degdega kadib ficilada dhinacyadan ee kudhiirasha la-aanta ah inay hor istaagaan ciidanka militeriga somalilan waxa ay gacanta ku dhigta talisya dhowra xaruumo iyo fadhiyo kale taas oo qaranka usoo dadejinaysa guulo waaweyn oo ka soo hoyo furmaha dagaalka gobolkaasi jamhuuriyadda somalilan ayaa hoosta ka xariiqda muhiimadda ay leedahay inay si degdega usoo afmeerta cid kastooo iskudaygooda uu ku saabsan yahay inay gobolka dagaal ka wada ama somalilan qooshhe mar kale militeri ay ku hor istaagto jamhuuriyadda somalilan ayaa guulo waaweyn ka gaarta gobolka sool iyo duulaankeedii ka dhankaa cid kasta oo xilligan halis ku ah qaranka jiritaanka jamhuuriyaddana waxa ay mar kale sheegtay ciidamada saraakiisha ku sugan furmaha dagaalkii inuu muqaddas yahay isdhibitaanka galataama garad cali iyo qorshaha halista ay mar kale u isticmaalay ama uu dhiga maamul goboleedka buntland oo dhabarka uu kaga toogtay iskudeggi saciid cabdulaahi deni ee deegaanadaas oo fashilmay ayaa midhiila u ah somalilan xilligan hogaamiyahan ayaa u muuqday in uu mar kale qaatay go'aan culus oo beesha dhulmaatay xilligan uu ku hoggaaminayo taas oo ay ku gaareen heshiis sidii somalilan loola gaari lahaa go'aanno midaysan oo ku saabsan dibsooclinta ciidanka militariga iyagoo aan awood militeri deegaanadaasi ku galayn qaranka oo ka duulaya nabadda gobolka ayaa qaaday tillaabooyin howlgallo culus lagu samaynayo deegaanadii ugu badnaa isku ballaariyey taasoo horseed u noqonaysa inay si deg dega kaga jawaabaan cid kastoo iskudaygeeda uu ku qatomo in deegaanka ay hosbaaro ama hor istaag ay ku sameeyaan wararkii ugu dambeeyey xilligaan naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya qorshaha garaaddada iyo huwanta dhinacyada kala duwan ee xilligan isdhibitaankooda ee somalilan inay soo dadejisay guuldarooyinka dhinacyadan ay la kulmeen iyo isdiraajiyad siyaasadeedka looga adkaadayo howlgalka militari ee qaranka u qorsheeyey kooxaha sida cagta loo mari lahaa guud ahaantoodaba dhanka kale teliyeha qaybta toddobaad ee ciidanka militariga somalilan taliya mahad cambaashi ayaa waxa uu soo saaray farriin culus iyo qorsho ka dhana ay somalilan dhinacyadan kusoo afmeerayso taliya cambaasha ayaa waxa uu digneen mar kale kamadambaystu u diray kooxahan isagoo sheegay inay joogaan xilligoodii kamadambaysteed sidaa daraaddeedna aysan jirin wax dambe oo somaalilan u haray haddii ay go'aano kale qaadanayaanna qaranka uu mar kale soo gabagabaynaya kooxahan muhiimna inay soo dadejiyaan taliya cambaasha ayaa sheegay in uu deegaanka u dhashay mas-uul uu ka yahay sidaa daraaddeedna aysan jirin cid mar kale qalalaasa gobolkan kasii abuuri karta dowladnimada shacabka ka hor istaagayso eena muqadistaa in la qaaday tillaabooyin wada jira oo ka dhana dhinacyada meesha looga saarayo taliyaha qaybta toddobaad oo hogaaminaya ciidanka jidaha dagaalka laascaanood ku sugan ayaa saaacadihii la soo dhaafay waxa ay samaynayeen guluf militari oo xooggan iyo howlgallo qorshaysan taas oo horseed u noqonayso in kooxahan meesha laga saaro guud ahaanba iskudayooda iyo dhaqdhaqaaqooda taas oo mar kale afka ciidda u darayso iskudayada dhinacyadani wararkii ugu dambeeyey xilligaa naga soo gaaraya gobolka ayaa ku warramaya ciidanka somaalilan inay isku ballaariyeen galbeedka gobolka sool iyo deegaanada duleedka ka ah magaalada laascaanood amamiirta saraakiisha ciidamada qarankana e imaanaysa kalmed madow iya shaki xooggan oo kooxahan soo dhexgalay taas oo soo dadejinayso guuldarrooyinka waayihii dambe ay la kulmayeen dhinacyadaani qorshaha qaran ee somalilan iyo tillaabooyinka militeri qarankuu ku wajaha dhinacyadan ayaa u muuqata mid guud ahaanba meesha ka saarayso wax kastoo iskuday ama dhaqdhaqaag ciidan oo kooxahan ay samayn kareen sool iyo sidoo kale cayndeegana ka tirsan ayoy howlgalka ugu xooggan martigeli doontaa beesha dhulmaantana waxa ay ku jirtaa maslaxadeed ayay dhinacyo badan qabaan inay heshiis degdega la gaarta somalilan oo badbaadu ah deegaankooda haddii kale ciidamada qaranka ayaa qaadi doona tillaabooyin waajibaad qaran logula tigsan doono cid kast oo xilligan halis ay u aragto shacabka ayaanay ahayn bartilmaameedka balse dhinacyada huwaanka huwanta ah ayaa wajihi doona howlgalkan ugu xooggan ee somaliland ay doonaysa inay gacanta ku dhigto sida muuqata sool sanaag iyo cayndeegaano ah ayaa martigeli doona howlgalka ugu xooggan ee sifaynta huwanta logu magacdaray waaagaaga qaybihi dhexeee shabakada wararka ee dhuux ayaa la socoteen waxaa naga xasuusininad boggana youtub ku biirta si aad u hesho warar iyo warbixino quseeyo arrimaha somalilan iyo gaye kaleee soomaalida markaana m hogaamiyaha maamulka la magacbaxay sc c ee huwanta ayaa gaaray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya fardiye iyo dhinacyada la socda ayaa waxaa la xaqiijiy inay ka qaybgaleen sharkii golaha wadatashiga qaran oo uu ka casuumay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud qaybihiisii dambe isagoo looga dhagaystay warbixin la xiriirta gobolka arrinta ugu weyn ayaa ahayd ee dhinacyadan wejigabax ay kala kulmeen sc c oo hal gobol ay ku magacdareen qayb ka mid a haysto in ay noqon karaan maamul gaarah sidoo kale hal beel ay degto sidaa daraaddeedna ugu baaqay in ay la yimaadaan qorshe ka duwan oo nabad gobolka lagu dabaalayo dhinacyada golaha wadatashiga qaran ayaan qaadan go'aan dhinacyadan ah ama maamul lagu aqoonsanayo huwanta taasoo u muuqata wejigabaxa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay kooxahan ay martigeliyeen horseedna u tahay in beesha dhulmahantay qaybo ka mid ah oo xitaa qaranka matalaad buuxa ku leh inaysan maamul gaara noqon karin lana timaada isdiraajiyo deegaanka maamul kaga hanqaadi kara haddii kalena laga joojiyo abaabulka dagaal ee deegaanka uu martigelinaya waayi dambe waa nagaynta werinta xilligan ee dhuuxa waabahda oodin la nabadgelyo